waa aqoon isweydaarsi gundhigiisu yahay ka faa'iidaysiga cadceedda yacni qoraxda iyada oo loo marayo isticmaalka danabka yacni korontada dabiiciga ah ee soolarka loo yaqaan meesha kuugu dhow ama xarunta kuugu dhow ee soolar ka raadi yacni soolar tayo leh aqoonyahana leh takhasusaadka qoraxda sida looga faa'iidaysto shirkada iibiya soolarka mas-uuliyiin matalaysa wasaaradda tamarta iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca siib oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo isticmaalka korontada cadceedda ayaa halkan uga doodaya sidii bulshada soomaaliyeed looga faa'iidayn lahaa fursaddan iyada ah sakariye axmed oo ah isku xiraha ololaha solar for somaliya ayaa sharaxaad ka bixinaya ahmiyadda uu leeyahay isticmaalka soolarka bulshada ee qabtay yani at least inaan ka dhaadhicino in maxaa la dhihi jiray solar fiican uu jiro quality leh wadamo fiican laga keeni karo ama maxaa la dhihi jiray si fiican oo korontada loogaga maarmi karo yacni loo isticmaali karo in bulshadii ra'yigaas laga dhaadhiciyo codkeennana uu gaaro annaga tira ahaan hadda intaan ku fadhino waa yarnahay laakiin waxaan rabnaa qof walba codkiisa inuu gudbiyo kadibna yacni annaga social mediaha aan dhigno tv-yadii laga sii daayo yacni campaign weyn oo maxaa la dhihi jiray ummad fara badan ay ka wada faa'iidaysan karto oo codkeenu uu gaari karo inaan hadduu ilaah yiraahdo aan samayno ka soo qaybgalayaashii madashan kooxo kooxo ayaa loo qaybiyey dood dheer iyo falanqayn kadibna mid mid ayay u soo jeediyeen aragtiyadii ay ururiyeen intii uu socday aqoon isweydaarsigan runtii waa howl aada u fiican weliba dadka danyarta ay aada u anficeyso oo aan filo inay dad badan ay ka faa'iidaysan doontaan ay ka faa'iidaysan doonaan sida aad sharaxaada nagu siiseenna ay jiraanba dad ka faa'iidaystay free solar systems oo for all religious groups aan ila tahay meel walba magaalo walba aadna ha ahaato johar anaka waxaa u soconaa dhulsomaree baa u soconaa aa tegaynaa anaka the first mesh aa ka bilaabayna waxaa waaye culummada u tegaynaa waxaa ku dhahaynaa alaabtaanaa keenaynaa tijaabi faa'iidadiisa faham markaas nagu soo noqon ayakaa mar walba kugu soo noqonaan kugu dhahay warniyo xalay waaba ishid ma ishidmin markaas kabacdi le ma ogtahay aa productkaaga si fiican magaaladaas ku faafini kartaa lahaan marka inta dukaan degtid aa wax gadanaysid waa iska kasbeynaysaa waxaa gadanaysay waxaa u kasbeynaysaa faa'iidada ay leeyihiin waxtarkooda inaa ogaatid marka soolarkii in la ogaado la tijaabiyo la tijaabiyey in yacni culimmadii ay ka sheekeeyaan ay wax badan ogaal ka bixiyaan kabacdi waalidiinta ay u sheegayeen waxay leeyihiin macalinkii wuxuuna soo faray wuxuuna dhahay soolar aa jiro oo wax lagu barta mise wax lagu akhristo ama ka fiican korontada hadda jirta oo adduunka laga isticmaalo kabacdi waalidiintii way u riyaaqayeen wuxuu macalinkooda usoo gudbiyey macalinka waxay leeyihiin waalidiinta way ogyihiin macalimiinta inay wax xun ama iskale ra'yi xun ay soo baraynin meelaha lagu qaxweeyo sida meelaha maaragtay laisugu yimaado baararko kaleeto uu ka sheego wacyigelin uu ka sheego xaafadoo kale odayaasha barbar ay isugu yimaadaan galabtii oo kale casriida ay cabbaan ay ku wada sheekaystaan axmed cali nuur iyo xasan kaahiye oo ka mid ahaa daadihiyaasha barnaamijkan ayaa uga sheekaynaya ka soo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan faa'iidada uu leeyahay isticmaalka soolarka nasiib wanaag annaga dalkeena soomaaliya wuxuu leeyahay wuxuu mara waxaa maro dhulbaraha maro taasoo micneheeda tahay qorax ama cadceed badanaa helnaa muhiimadda muuqaalkan aan ka leenahay waxaa waaye soolarka adeegiisa inuu kaafin karo baahidii koronto ee qoyska iyo qofka inuu kaafin karo in aan muuqaalkan ku ogaano oo dadka kale ama intiina halkan jooga iyo inta kaleba kalsooni ku saabsan soolarka isticmaalkiisa in soolarka uu noqon karo adeeg adiga ku kaafiya qoyskaaga kaafiya deegaanka oo dhanna kaafiya maxamed cabdulqaadir cabdikariin oo ah
قبير كنت قصوصي أرمها كورنتدا كان السعودية وزارة التمر تي قيرات كبيها الصومالية أي شرح يا قرشها وزارة إيه مشروع نسيب صار كفاية بدن ولا هي لكن دبعت الجرت وحيتها هي قف كوح وصهر مرة أم بويا قانا تد بدن وحجر ومتقانا صار سيستم كني جبسان أمرك صار مقلام كديدا وجدد أمي مثلا مرك برامج كان لوقا بنا كامبين ك وحيتها هي إن dadka loo sheego in mataqaana waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo xaqiiqda jirta inay kala duwan tahay inay ogaadaan mashruuc asib waxa wax badan ka bedelay wacyigii laga haystay isticmaalka solarka waxna hadda dareemaysa in deegaano badan oo dalkeena ku yaala si weyn looga isticmaalayo solarka abdishukur shaashaa warbaahinta city muqdisho